assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kulanti wacan oo wanaagsan dhegaysta, halka aad inagala socota wabarta aan ku leenaa youtube channel-ka ee geella show. fadlan haddii aad inaga cusub tahay, noo saar subscribe-ka, furana gambaleelka si aysan ku dhaafin akhbaaraadka ugu dambeeyay ee dunida. fadlan haddii aad joogto meelaha uu ka dilaaca fayraska cusub ee corona, tilmaamahan soo socda raaca. waxaa berihii lasoo dhaafay dunida aada ugu baahaya xanuunka corona ee loo yaqaano covid-19, kaas oo kumanaan dad ah ay ugu dhinteen dalalka caalamka. xanuunka oo dhibaatada ka dhalatay hadda laga dareemayo dunida, ayaa saynisyahanada caalamka waxa ay sheegeen in ay adag tahay in waqtiga dhow la sameeyo daawo lagu daaweyn karo xanuunkan, balse waxay dhaqaatiirta ku taliyeen in daaweynta ay mar walba ka wanaagsan tahay ka hortagga iyo sidii dadka ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunkaas. ilaahay baa wax ilaaliye. dad badan oo dunida ku nool waxay aada uga walaacsan yihiin xanuunka. waxaa la sheegay in xanuunka uu aada u soo rito dadka da-da ah iyo kuwa qaba xanuunada aadka u daran sida macaanka ama sokorta, neefta, iyo xanuunada ku dhaca wadnaha. dadkaas ayaa la sheegay inay u nugul yihiin xanuunka corona. hase yeeshee, arrinta ugu wanaagsan ayaa ah in qofka uu iska ilaalin karo xanuunka. ilaahay baa wax ilaaliye. haddii uu sameeyey tallaabooyinka hoos ku xusan ee ay soo jeediyeen dhaqaatiirta, saynisyahanada, iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o si joogto ah gacmahaaga waa in aad u dhaqdaa adiga oo ku dhaqaya saabuun ama alkolo. ka ilaali farahaaga in aad ku taabato wejigaaga, siiba afka, sanka ama indhaha. ka fogow ama ha tagin meelaha ay dad badani isugu yimaadaan. qof walba oo aad la macaamilayso, u jirso masaafo ka badan 1 mitir. qofnaha ku salaamin gacmahaaga. sidoo kale, ka ilaali gacmahaaga in aad ku taabato derbiyada ama gidaarada suuqyada iyo busaska dhexdooda ah. gurigaaga ama hoygaaga ha ka bixin intii macquul ah ilaa aad u baahato wax daruuri ah sida cuntada ama daawada. dadka ka weyn 40 sano si gaar ah ha u taxadaraan, maadaama dadka inta badan la dhibtoonayo ay yihiin dad ka weyn 40 sano. haddii aad qabto xanuunada kale sida sonkorta, cagaarshooga, burukiitada, neefta ama asmada iyo HIV-ga, dhammaan xanuunada daba dheeraada, si gaar ah isku ilaali oo socodka badan ee dibadda iska yaray. ka hortagga waxa uu ka wanaagsan yahay daaweynta. ilaahay baa wax ka hortegi kara ama daaweyn kara idamka alla, laakiin annaga waxa inool kaga baahan yahay dadaal. fariintan fadlan gaarsii qof walba oo Soomaaliyeed una sheer garay waxaa macquul ah fariinta oo aad gaarsiisay asxaabtaad in ay ka hortag ugu noqoto xanuunkan. ilaahay idankiis.